حبناها كودي جماليات ده يقول ما تقرن أيها كولن لوجو كرمن أيه تطك يكو كيريو ده يكو يكو دعو عم يقرحي كده عي حابت اللي يدوه كو يا شيء مجال ده مقدشو كودي جماليات ده يقول ما تقرن أو هو كامن أيه قدوميها كودي جاهنا وسير كوح برشة ده فرح شعب تقدر أيها جوهرين كده عسية ده تطك يكو كيريو ده سدوا كلوا حو عفمت وده جاي يكو يكو دعو عم يقرح عسي وسير كوح برشة ده يا شيء جاي إن كودي جان وكسو شقي يد حذذي صابتو أي نكون بديسيين دولتة كان عصدو وسيره علماء ururada bulshada iyo haweenka waxaan u bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo eheladii iyo caruurtii ay ka baxeen marxuumintaasi qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan markii hore halkan tacsi iyo duco iyo Allah bari isugu dareyna dadkii walaalaheen ahaa ee dhalinyarada u badnaa ee wax garadkii ardayda iyo masaakiinta ay ku jireen عدو وطفح السوقي قوب تنديده لو يقان حيبتا ايوه محفق قلب سنين وحن الله وقبرينا ان حريسي جنسيو اهل كودي يدد كودي نقو صبر كسيو وحن الله قدر شود آنو نفيد لينا سيدو كلو حن الله وقبرينا كوة داو عمي اما ودب كسو قارينا اوبو قرد ايو نفسو كسيو نبدن بنينا انو الهي سبحانه وتعالى انو عيد مانتا وحقلنا سويه من بديجا راح الصاري برمت كا تدك كوا حيين لوني دعالي فرش حماي دعالي لبدي أقص بديجاس وحاولك كوبينا حضنا سويت جرا ملاحظة الدولة ده قلها وسير هذا جنا عصت هذا ولما الدين كا برشده ريت كا يدل يرغ iyaha weenka waa gudigii ka soo shaqeeyay dacdadii hore ee ka dhacday Zoba 2 ee xasuuqa badan loogu geystay dadka Soomaaliyeed ee ardayda iyo u badan dadka maatida ah 29 Oktoobar 2002. Marka maanta kulanku waxa uu ku saabsanaa in ganacsatada bulshada rayidka ah culimadiinka haweenka iyo dhalinyaradu iyo dadweynaha Soomaaliyeed iska kaashadaan in loo aruuriyo wixii tabarucaada ee la heli karo marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa ciddii suuragal ay u tahay ee waxba sahasha inay bixiso wixii suuragal waa waana meesha aan ku faafinay akoontiyada bangiyada ay leeyihiin iyadoo dowladda federaalka ah iyo hay-adaha dowladdaba ay ka qayb qaadan doonaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxqabadkaas ee dadka Soomaaliyeed qof kastana wixii uu maanta dadkiisa u qabto isaga ayay Ilaahay agtiisa ay uga horeysaa insha Allah tacaala. Dhinaca kale waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Cabdikariin Kabeere waxaana uu ganacsada Soomaaliyeed ugu baaqay in waxay awoodaan uga qayb qaataan gurmadka dadkaasi waxaana uu sheegay inay u diri doonaan Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah noo bogsiiyo waa masiibo iska dhac masiibo dhacday waaye Ilaahay waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo noqon. intaas markaan ka gudbo waxaan raawar inta waa intii wasiirka uu noo dhahay waxaa jiray in hore uu noogu dhisnaa guddi oo hore loo sameeyay oo loogu talagalay dhibka noocan oo kale marka ay dhacaan inaan iska kaashano haddaan noqono dadkeena dibadaha ku nool oo diasporada iyo dadka ganacsada oo localka iyo dadkeena mas-uuliyiinta ururada bulshada ah inaan iska kaashano oo dadkaas walaalaheena oo wax gaareen inta dhimatay iyo agoonta iyo inta noolba in gacan la siiyo oo arintaasi aan mar walbaba aan iska kaashano waxaan raa marka akoonadaasi waa noo akoonadii hore sida loo faafin doonaa kuwaasaanu ku shaqayn doonaa guddina waa noo guddiga hore hore noogu dhisnaa oo ganacsaduna ay qayb ka ahayd wasiirkuna uu gudoomiye u ahaa ururada bulshaduna ay ku jiraan iyo culimaduba waxaan rabaa marka si gaara inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkeena waxgaradka ah haddii dhib dhaco waxaa la rabaa in la iskaashado oo la isu tago anagoo oo dhan sababtoo ah qofkaasi dhintay walaalkeena owlaadda uu ka tagay iyo haddii asaga uu dhaawac yahay waxay u baahan yihiin gaar aan u baahnaa dhexdeena inaan iskaashan waxaa lagama maarmaana marka soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii orodku roon iyo ninkii ayadku roon ba allay orodtay tiraahdaa inaan waxaan runaa marka akoonadaasi horena noogu jiray inaan inta wax ku ridano dad aamin aha noo maamulaya oo guddigaasi oo annagu aan qayb ka ahayn oo ganacsada ay qayb ka tahay ururada bulshaduna ay qayb ka tahay dowladduna ay qayb ka tahay wasiir faarax oo jeer garay runtii aanan leenahay
aan ku tuhunay kuna aragnay inay markii hore si fiican si wax u beeqaamiyeen ugu dambeyn waxa kulanka soo xiray Sheikh Soomo oo kamid ah culimada Soomaaliyeed waxaana uu ka dacsiyeeyay dadkii ugu geeriyooday qaraxaasi waxaana uu umada Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku gargaaraan waxaan Allah noo caafiyo intii hantidii badan ee baabadanay bedel khayr Allah siiyo waan ogaanay cadawga nooca uu yahay aqoonyahan caruur haween waayeel ganacsato culumo dowlad shacab cid oo dhaaf ama jirto maadaama cadawgu saas uu yahay go'aansadana inuu dadkeena cilib tiro dadkeena Soomaaliyeed meel kasta joogaan hadii aan culumada nahay gudiga nahay waxa ugu baaqayna in sidii Ilaahay uu naamray rasuulku sunno uu naamray in Cali saatu salaam inaan garab sunno qano النبي وحوري عليه الصلاة والسلام الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه المسلم إلهي وحوك هل به سيادون كيس مسلم كا انت أولال كيس مسلم كا وقرقار ايو سليمان العدالة ورباهين تدلسن مقتشو كان هو بريمير والد لعب ودر صاحب كاقا وقا ديقا ميل كستا كو بيحبي لشا ودر هانا لقاقا صدر ميل والبا كما عملو أكون كاقا إيكار كاقا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كو ماري كون هرمري نلو شاهده نقاله بريمير والد